بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. والذي سلام الشعب الصوماليات من البواد جوكتان يقول والبيدي تهي يسير البواد نوم غلي سامبا الكنوى الرديو كل مس آدي آد ماني دي سلام يسور دو هذا عينو كامل دونا غور قضب هدي الله هو دلائد ما إنت أمر رامشك كجرنو ووقت ونو سامحو آدي آد ماني دي سلام يسور دو هذا runtu waxaanu ka hadli doonaa haddii Allah uu dalaydmo qaatuma isteed waa dhaqaaqday cid wax ka qaban ka dhaama jirto horey u socotay qaatuma isteed maantana waxa ay la kulmeen madaxdii qaranka ra'iisul wasaaraha ugu horeeyo halkaas waxa nooga muuqata waxna yaa yiraale oo fiican baa noo muuqda iyo Soomaali israacday baa noo muuqata waa soo dhaweeyneynaa in maamulkaasi SSC qaatumo la siiyo isbays politik hada uu ka soo galo oo ay san noqon dad dad u afduuban inay san noqon aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa waxaan kala ka hadli doonaa dhulboobka iyo dadka hantooda la boobayo magaalada Muqdisho oo waliba Xasan iyo kooxdiisu ay boobayaan oo faraha ka baxay daaqaduhu jeexday waa taad arkayseen daahir Cali Suuba ka hadlayay rag badan oo siyaasiyiin oo isla beeshaas ah ayaa ka qeyrinayay boobkaas bilowday waxaan kala ka hadli doonaa Puntland oo ayuuna marba nin intuu baxo soo noqonaya leeyahay madaxweynaan ahay dadkii dadka ugu liitay maanta loo saxbilaayo waa adoon aabihii wasay garanaysa ina farole oo hooyadii dilay baa maanta loo saxbinayaa leeyahay kaalay Puntland ku soo dhawow halka way iska ayaan darooyinka jiray ka mid tahay masiibada ku dhacay dadka reer Puntland soo dhawaada asxaabteeda qaaliga meel walba aad joogtaan iyo goor walba idii tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba aad iyo aad baan idiin salaamayaa soo dhawaada waxaanu ka horreyn doonaa haddii Allah uu dalaydmo magaaladii ahayd Muqdisho ee magaalada madaxda Soomaaliyeed maanta waxaa tagay ninka la yiraahdo Firdiye oo maanta tagay madaxtooyada shalay si diiran loo soo dhaweeyay reer Muqdisho aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin inaad geysataan soo dhaweynta intaa leeg waan lagu yaqaanay aad baan idinku amaanayaa ra'iisul wasaaruhu maanta xafiiskiisu ku soo dhaweeyay golaha xukuumadda la dhex geeyay inkastoo nimanka reer Waqooyiga ay ka xumaayeen oo ilaa iyo xalay dagaaladii baraha bulshada ka dhacay la ogaa iyo dhibaatooyinkii la isku geystay waxay ahaayeen safiiro u fadhiya meesha Muuse Biixi bay ahaayeen ma ahayn dad midnimo Soomaaliyeed iyo ka shaqeeya ma ahayn calooshu shaqaystayaal bay ahaayeen laakiin 32 sano kadib baa la ogaanayaa inay ahaayeen dad safiiro ah wakiil ah ma garanaysaa yaa sababay markii waxaa sababay dagaalkii 25-kii bishii Agoosto dhacay baa wuxuu sababay in 32 sano wixii ay qarinayeen la ogaaday adduunku waa iska talkal ayaam waa garaanta socota ma garanaysaa marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ra'iisul wasaare Xamse iyo dhammaan golaha xukuumadda iyo cid walba oo ka shaqeysay in casimaad loo fidiyo qaatuma isteed waan ugu mahadcelinayaa waa sababtay tahay waa bridge-ka isku haya Soomaaliya iyo Soomaali diidka waa soo dhaweynayaa waxaan kaloo ka hadli doonaa Maxamed Hooley oo magaalada Garoowe lagu soo dhaweeyay laba nin oo Ciise Maxamuud ah baxay markii horena Guuleed Saalax baa baxay haddana waxaa baxay Maxamed Hooley labaduba Ciise Maxamuud baa soo dhaweeyay xali dadkan waa madaxdeenni waa dooranaynaa taraheenni weeye waa dooranaynaa soo dhaweeya dadkii dadka ugu liitay baa la leeyahay Ciise Maxamuud bay matalayaan ama Puntland bay madax ka noqonayaan ninkii hooyadii dilay kii xaaraanta lagu soo koriyay kii ibnu xaaraamiga ahaaba u taagan waayo Puntland waa maamul wanaagsan laakiin mar walbaba waxaa hela saqraan tuug xaraami ah baa maamula taasna way cilada ugu weyn wataa nin haybad leh oo sharaf leh Puntland isma taago ninba ninku ka liito bay doortaan wallahi rana bay sheegin iblaah ninba ninku ka liito ninba ninku ka dacufsan yahay ninba ninku ka qaaisan yahay baa Puntland madax ka noqda waa ay kuwii maanta ugu liitaan arkaynay aabahayba saan ahaa aabaha tuug buu ahaa muxuu ahaa farool muxuu ahaa qaa'im buu ahaa tuuga ونتن وحجرة ما هين مركا كان واتو كلي وابن حرامي ابن حرامي دلي مركا أسنو عدونا يا وضدي آبيه ومري سودات خوبو بجري كان يوبي الرعي أسنو ويلكي سو كاكتا وكاكرانا كاكرا وكاكتا ويرادو بحالو دي ديه دور شقو في عوضة وحالو دي ديه هاي دات كان نوع عارو كلمة إمانا يا هدي دور شقو في عوضة وقت لكن دور شقو في عوضة وحي قد دي ديه دات كان نوع عاني قائمين تا اتوبة دا ايا ربين بوتلان مامولان waana dhibaatooyinka ugu waaweyn maalin walba nin Ciise Maxamuud intuu buxo kanba ninba ninku ka xun yahay midba midku ka qaaisan yahay
midba mid ma la keeno dadka cuqaasha ah siyaasiyiinta waxgaradka ah aqoonta leh ciise maxamuud maxaa nalogu wareejinayaa ilmo holey iyo holey ciyaalkiisii waa tuugo maxaa loo didayaa doorasho qof iyo cod ah waa sistamkaas marka walaalayaal halkaasi natiijo badan ma laha maxamed holey wuxuu sheegay baa layidhi inuu musharax yahay laakiin aabihiis gaashi ku galay ma oga maanta hadduu yidhaahdo waxaan u bixin olole ama garowe iyo dangorayo ayn butigin intaasi aan waxaa ka ahayn ma sheegi karo gaalkacayo ka ololayn maayo waa saxde ila ma helayaan cid doortame nin ciise maxamuud cid dooranaysaa ma jirto weliba ciise maxamuud dad sharaf laho badan baa ka buuxa laakiin maxamed farole iyo kuwa lamidka mahad yuusuf bile waa ku salaamay lajan aad baan kuu salaamay ilma hooleyo kale yaa dooranaya cid dooranaysaa ma jirto marka reerba ay puntland waa meel baday mar walbaba nimka ninku ka liito baa isu soo qaawiya waa dhillada waa dhillo qurux badan maalin walbaba midka midka ugu liitaa isu soo qaawiya dad sharaf leh ma soo doortaan dad sharaf leh ma tartamaan qaa'imba qaa'inka uu ka daran yahay baa yimaada ma garanaysaa marka walaalayaal puntland waa meel baday reerba ayow yaa kule baa liyadaa maxaa loo diiday doorasho qof iyo cod in la aado maxaa loo diiday in dadka codka loo celiyo maxaa loo diiday in dimuqraadiyad la aado waxaa loo diiday hasha ila maalin baa lagu jiraa aabihiis baa xaaraami ahaa oo xaaraan kusoo koriyay isaguna xaaraan kaluu rabaa waa hasha ila maal maxaa loo diiday ee dadku inay wax doortaan way og yihiin nin ciise maxamuud cid dooranaysaa ma jirto wallaahi baan la dooranayn oo billaahi baan la dooranayn oo tallaahi baan la dooranayn cid kale ha la doorto laakiin kuwan ilma holay wallaahi mayse dadka reer puntland u doorteen laakiin dadku waxba gacan uguma jiraan waana la diiday dadka in gacanta loo geliyo xukunka oo koox gaangis ah oo rabta dadka inay boobtaa garowga fadhida diiday tiri saddexdeenna degmo kama dhacayso doorasho wuxuu ku leeyahay maxamed farole kuwii yiri buu ka mid ahaa doorasho kama dhacayso garowga haddana wuxuu ku leeyahay dimuqraadiyad baan rabaa dadku inay wax doortaan baan rabaa oo tan baa diidaye mid adigu aada wadatayaa yeelaya waa waxyaabaha aada la yaabayso adigu taad diiday oo aad tiri degmooyinkeenna anigu ciise maxamuud kama dhacayso miyaad adigu nin degmadiisa geyn kartaa u malayn maayo marka waa iska jugjug meeshaadi joog puntland waa gabar yaroo qurux badan laakiin mar walba sakhraan baa helaa ninba ninka ka liitaa isu soo sharaxa waa reerba ayow yaa kule meel baday weeye meelaan nafac lahayn weeye meel dad dulli ay ku nool yihiin weye dad dulli ah aan dulliga iska dulqaadi karin runta isu sheegi karin war waxa kani nama hogaamin karo waxaan waxba nooma noqon karo dadkii aawe golihii deegaanka lasoo doortay aawe dadkii qoraxda u baxay oo codadkooda dhiibtay aawe dadkii rajada lahaa ee lahaa maantaan ka baxaynaa maxamuud saleemaan iyo lixdan iyo lixdii oo maanta haddana loo durbaan tumanaya laleeyahay dani santuuqa ha yimaado eeg in dad la aadiyo doorasho la aado lama rabo dani santuuqa ha yimaado hadduu wax iska dhicin karo annagu doorashaan diyaar u nahay maxaa la rabaa macnaha in lixdan iyo lixdan la iibsadaa la rabaa ilaa lacag baa la haystaa sooma lacag baa la haystaa lacagtaasaa la rabaa in wax lagu iibsado la yidhaahdo madaxweynan hadhow dadka u ahay marka runtii puntland waa meel baaba'day runtii dadka ku noolna waa dad dhintay ilaahay waxaan oga baryaya dadkaas inay noqdaan dad mustaqbalkoodii aayahooda ka fikira waayo hadda ima muuqato wax mustaqbal iyo aayo dadkaasi u haya kuwa hadda maantale way sharaxaynaa nin u hayaa ma jiro marka runtii aad iyo aad baan oga xumahay marka waxaan leeyahay puntland weli khayr qaba allaha usoo diro kolabu aartaa ilmo holeya isku haysta oo wax rajo badan ma laha puntland wax rajo ah ma leh ciddi rajo ka sugaysana anigu rajo ima muuqato rajada keliya anigu ii muuqato waxay tahay in dadka codka loo celiyo laakiin haddii dadka codka loo celin waayo weli waxaa lagu jiraa rajo beel iyo dadka reer puntland oo la boobo baa weli socota marka taasaa ii muuqata anigu weli marka ciddii maanta isle ama ku fikiraysa oo isleh puntland wanaagsan baad arki doontaan anigu ima muuqata puntland wanaagsan ciddii ninkii hadda wax jooga aan garanayna waxa soo socdo ma garan karo marka
nimankaasi hadda diyaaradaha ka soo degaya leh doorasho qof ficilan u soconaa, doorasho qof ficilan u soconaa ima muuqato, mana arko. Asalaamu calaykum. عليكم السلام. سو دوو برامجك ما لا سوتا واكو مقلا يا برامجك ما لا سوتا واغرتي برامجك ما لا سوتا هذا.